dadkan oo isaga kala yimid xirooyinka qaxootiga iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxa in Rafiiq maalintii saddexaad uu ugu socdaa gudaha isbitaalka guud ee deegaanka Dhadhaab mashruuca Rafiiq oo galay sanadkii lixaad waxa hirgeliyay oo wada dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka dhoofay xirooyinka qaxootiga kuwaas oo ku kala nool waqooyiga Ameerika iyo dalka Kanada iyaga oo gacan ka helaya qaar ka mid ah Soomaalida qurbaha ku nool ayaa waxa dhalinyaradan u suurta gashay in Rafiiq bilaash ah ay u sameeyaan dadka la nool xaaladaha aragga ee iyagu aanan agoodin inay iska bixiyaan qarashka ku baxaya in qof indhaha ka xanuunsanaya loo fiiqo qaar ka mid ah dadkii loo sameeyay Rafiiqa ayaa ka warramaya dareenkooda ku aadan barnaamijka bilaashka ah ee loo sameeyay iyo waxa isbeddelka ah ee ay dareemayaan kadib markii indhaha loo fiiqay suuban nin rodowa qolkaba boqol waad mahadsantihiin hayaa ilaahay boqorka ah macbuudka ah waa noo kiin keenay iyo kugu mahadinaynaa boqolkaba boqol waan bogsooday shanay shalay markaan ku imaanay waxba ma arkaynin alxamdu al shukr hadda waa kaa gacmahaada waan arkaa meel walba waan dad kale qulquli waan arkaa boqorka mahad iskale haa sadiiq yuusuf boqolkii boqol iyo walaalyaal waa mahadsantihiin dadkii kor waxaan noogu soo as-aasi idinkii oo inta haddaan noogu howlgalay oo naga hagarsanin waa u mahadnaq waa idin mahadnaqdi ilaahay barako iyo ziyaadaha idiin sii dhah wax baan ka aragnay laba sano aniga naftay ishi ma xanuunayni waa aragtida unaa un laga mideeyey alxamdulilah haddaan wax kasta waa arkay u hayaa ani magacaygu waxaa la dhahaa cadow siyaad cabdi dadkii waxaan ka mid ahaa indhaha loo fiiqay runtii muddo dheer bay u qaatay inaan isha fiiqdo dhaqaalihii baa zayd fiiqitaanka haddii la dhaho waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay kuwii sadaqada la baxay ee intan oo khalqiga muslimiina meesha isku imaatay ku bixiyey yaan ku mahad celinaynaa sadaqadoodina inuu ilaahay meesha ay la rabeen uu gaarsiiyo ayga waxaa la dhahaa Cali Cabdi Axmed waxaana ku magac dheehlay Cali Gargaari baana ku magac dheehlahay waad mahadsantay nimanka nafaaskan iyo fiicnidan iyo nimcadan ilaahay inbaa nimcada iga helaya noo sameeyeen boqolkiiba boqol way mahadsan yihiin waana u ducaynaynaa wax aan aad uga baahnayn bay noo keeneen indhihi baa noola fiiqay oo had idinkaa idin arkaya bee aan sheegay idinka meesha waa idin Amerika yaa inaan arkay u dhowdahayba kuqoya Maxamed Faarax baa liidhaha waana u ducaynaynaa indhihi baa naloo fiiqay wax baana ku aragnay ilaahay baa mahadaan iska leh dadkii noo fiiqay baana mahadaa iska leh Dr. Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo sanadkii 2019kii barnaamijkan isxilqaanka ah bilaabay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay in si bilaash ah in Rafiiq sanadkii lixaad loogu sameeyo dadka u baahan ee ku nool xeryaha Dhadhaab isagoona dadka Soomaaliyeed ku ammaanay sida wanaagsan ee ay ugu qayb qaataan barnaamijyada khayriga ah ee lagu taakulaynayo dadka nugul Soomaaliyeey kharashka aad bixiseen oo jeebkiina ka bixiseen annaga mashruucan ma maalgeliyo dowlad ma maalgeliso wax ma taqaana hay'ada ma maalgeliso waxa mashruucan uu ku shaqeynayaa ilaa iyo lix sano waa Soomaalidii isu tashatay deganay saddexda xero ee Dhadhaab iyo qaar ka mid ah Northern iyo Soomaali kale oo iyana deeq bixiyaala oo ma taqaana ku sadaqaystay xoolahooda bixiyey ilaahay wuxuu marqaati ka yahay in aan lacagtii aan noo dhibteen aan ku rajaynay dhakhaatiirtii dhakhaatiirtana wuxuu ilaahay marqaati ka yahay bukaankanaga inay indhaha u fiiqeen waa ku baasa ilaahay ma hadda iska leh marka koowaad marka labaad waxa ma hadda iska leh inta ka qayb qaatay runtii dad badan baa u gurmaday oo hawshan wada ilaa iyo bilowgeeda ilaa iyo malhaadaam ilaa maanta qarashkii aad soo bixiseen sadaqadii aad la baxdeen waxay gaartay in loogu indhaha loogu fiiqo oo indhaha loogu daaweeyo dadkii tabaalaysnaa ee u baahnaa ee waddankan la deganaa hooyadeen aabbaheen iyo waaladeen aad baad ugu mahadsantihiin intii hawshan nala waday hawshan nala shaqaysay intii qarashkooda bixiyey hooyo iyo aabbo wiil iyo walaal looma kala harin hawshan runtii dad badan baa annaga ognahay markaan u tagno guryaha ku garacno inay iyagoo ilmaynayaan sadaqada la baxaan si kastaba ha ahaatee barnaamijkan isxilqaanka ah oo sanadkii lixaad ay dhalinyaradu wadaan isla markaana indhaha loogu fiiqayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka qaxootiga Dhadhaab gaar ahaan kuwa iyagu aanan agoodin inay iska bixiyaan qarashaadka ku bixi kara in indhaha lagu fiiqa ayaa la rumaysan yahay inuu wax badan ka bedeli karo baahida dadka ay u qabaan inay helaan adeegyo bilaash ah xilli
سما فالكي يو أدقيدي أي هيدوه بحين جرين أي سندهي دنبه هوس ودعين وحانا حدا سند كان أي دنيردان أي اندها أوفيقين شمبقول أوقوف كواس أو سنده كالدوان أرقا كحنون سنة يي آذن عبد عبدالله ورباهين تشبيل حريها رداب.